ninka ragga wax kasto xiliga uu kala soo qabtaan waa la laqaa dambaa la siiyaa abaa afto xun ka wasa waana loo hambalyaa hambalyaa leedahay libax maalin kalaa laga jaraa waxaa muuqanaysa inuu xoogaystay dagaalka iyo difaacidda arooska kabtan ayuub iyo xaaskiisa dad badan ayaa baraha bulshada ka aflagaadeynaya kuwo kalena aad iyo aad ayay aflagaadadaas uga soo horjeedaan oo way difaacayaan dhagaweyne waxa uu ku doodayaa in shalay CK markii arooska uu galay dad badan oo reer Puntland ah oo uu ka mid yahay kabtan ayuub ay aflagaadeynayeen sidaasi la mid ah dad kale ayaa iyaguna jira oo aflagaadada loo geysanayo kabtan ayuub aad uga soo horjeeda islamarkaana tilmaamaya wax kasta oo ragga uu isku qabo inaysan ahayn in farxadda la iska dhaawaco muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa xog xasaasi ah haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin horaan haddii aad nala joogtay like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro qaybta commentigana fikirkaaga inaad nagu reebto ayaan ka rajaynaynaa sideedaba qofka bini'aadamka wuxuu leeyahay maalmo isaga u gaara oo farxad iyo murugaba u leh tusaale ahaan maalmaha farxadda waxaa ka mid ah inaad adigu aqal gasho in waxyaabo muddo aad rajaynaysay aad hesho sida adiga oo waxbarasho in muddo ah ku soo guda jirtay dhammaystay ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu fududeeyey inaad aqal gasho inaad owlaad hesho in aad safar in muddo aad sugaysay aado in aad dhaqaale fara badan hesho iyo waxyaabo la mid ah maalmaha lama taabtaanka ah ee qofka bini'aadamka quluubtiisa aan ka go'in waxaa ka mid ah maalmaha guurka iyo dhalashada qofka uu gaaro oo uu ubad helo iyo in uu aqal dhisto iyada oo uu aqalkaas la gelayo qof lamaane la noqonaya oo muddo sannado ah ay wada socdeen ninka ragga ah marka la eego wax kastaa waa uu la kulmi karaa inta aan ka ahayn waxaa laga soo qabtay caruur ama caruur ayuu dhalay oo waxa uu ka dhalaa haweenay oo keliya laakiin sida kale qofka ragga ah jab waa uu la kulmi karaa dhibaato kasta waa uu wajihi karaa laakiin haddii maalmihiisa farxadda aad ka waxyeelayso ama aad ka carqaladayso weligii kuma iloobayo dhaqanka soomaaliyeedna waxaaba saldhig u ahaa in qofka si kastoo aad isku haysaan haddii owlaad eebba uu siiyo iyo haddii aqal uu galaba in aad garabkiisa noqoto oo aadan ku noqon cadowgiisa koowaad ee farxaddiisa carqaladeynaya laakiin dhaqankii soomaaliyeed meel ayaaba lagu tuuray marba marka ka dambaysana waxaa sii xumaanaya in xilligan laysku ixtiraamo guurka iyo waxyaabaha la midka ah haddaba saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa aad u qabsaday arooska saaxiibkeen kabtan ayuub oo ah nin baraha bulshada caanka ah islamarkaana kasoo jeeda Puntland arooska kabtan ayuub dad badan ayaa hambalyeeyey isaga iyo xaaskiisa islamarkaana eebba u rajeeyey in uu gurigooda uga dhigo guri barwaaqo ah oo ay noqdaan kuwa wada jira oo nabadgala ilaahayna uu gurigooda uga dhigo midkii loo soo harsi tago dunida laakiin taa beddelkeeda maadaama dad badan ay hambalyeeyeen arooskan haddana waxaa jira dad badan oo si weyn nacalad ugu sayray islamarkaana aflagaado u geystay gabadha uu guursaday kabtan ayuub iyo kabtan ayuubba dadkan oo ay inta badan ishayeen horaan ka hor arooska kabtan ayuub ayaa ku doodaya in kabtan ayuub uusan ahayn nin rag ah waa sida hadalka ay u dhigayaan sidoo kale waxay aflagaadeynayaan sharafta gabadha uu la aqalgalay kabtan ayuub oo iyadu markaasi la shaaciyey in lagu meersaday 300 oo garaam oo dahab ah haddaba marka la eego TikTok-ga oo ah meesha musiibada Soomaaliya maanta laga soo abaabulo waxaa aad iyo aad baryahan caan u noqonayay waxyaabaha la xiriira qabiilka qabiil oo dhan maahane hawiye iyo daarood ayay dadka qaar magacyadooda ku qaraabtaan iyaga oo markaasi doonaya in ay dad badan ku soo jiitaan
dhalinyaro fara badan oo beesha hawiya u dhashay ayaa iyagu TikTok-ga isticmaala isla markaana qayb ka ah weerarada sida tooska loogu qaadayo Kabtan Ayuub iyo xaaskiisa cusub. Sidaasi la mid ah, dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyaguna beesha daarood ka soo jeeda ayaa si weyn u difaacaya Kabtan Ayuub iyo xaaskiisa isla markaana ku tilmaamaya kuwa haba yaraatee wax dambi ah iyo ceeb aan lahayn oo ay aqal galeen oo ayna mudan yihiin in la garab istaago wax kastaana meel la iska dhigo inta farxadda lagu guda jiro oo ragu ay isqabtaan balse loo baahan yahay in marka marxaladan oo kale lagu jiro laga gudbo. Dhagaweyne iyo caaqil waxay ka mid yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida weyn u isticmaala barta TikTok-ga, waxaana hawada ay isku mariyeen dhowr gantaal oo hadallo xanafle ah oo markaasi dhinacba dhinaca kale uu tusaale xun ugu soo qaadanayo sida ay wax u socdaan. Waxaana dhagaweyne uu si toos ah u sheegay in la aflagaadayn doono Kabtan Ayuub iyo xaaskiisa isagoo sheegay in loogu aargudayo Kabtan CK markii uu isagu aqal galay isaga iyo xaaskiisii hore Manaal Beel Daaje in aflagaado badan ay kala kulmayeen dad uu ku jiro Kabtan Ayuub, sidaa daraaddeed iyagu aysan joojin doonin aflagaadada ay u geysanayaan Kabtan Ayuub iyo xaaskiisa, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dadka haddii ay ilaabeen wixii lagu sameeyey CK iyagu aysan ilaabin. Bal aynu daawano sida hadallada xanafta leh hawada ay isugu marsiyeen labadan dhinac iyo weliba waxa uu sababi karo hadalkan. Aradoogay waa in salaamay hawiya asaga ilowshada waa muumulaa, waxaan idin sheegaa shalakan CK mayno shalay mugalacayahay shalay la aflagaadayahay ee Kabtan Ayuub iyo xirtiisa ay aflagaadayahayn erqaxaya shalay aflagaadayahayn in loobaamay umalayahayn shalay mugay sawirkiisa ka raaraceen shiikayo jilbadhigaaye tuugto maayo haddaan uu tuugto maayo naagta tuugooyaa lahayeen asoo aroos oo todoba ku jiro ma iloobin taa haddii dadka hawiyaha kale iloobaan aniga ma iloobin fahanta Kabtan Ayuub markaan ka raaro aniga nimaanta kana ku tabaynin kama raaracsado indhaha falaqalasiya xogtana waa aruuriyaa ma fahanti wax kastoo samaysiinna aldaaroodiya aniga idinka farxad nagama dhexayso ma fahanti wax kastoo samaysiin waa in ka shangudayha sacawdu u yeysiin waa ujeedin laakiin marka hore waxaad sameyeysi iska fiiriya haddaa iska fiiri weysiinna anaa inii joogo social media waa geeriday ka gadaal haddaad farxad ku waartiin haddaad dadka farxad oo raqastiin nin hawiya farxadiis daaqar kastiin weyn ka shanguday heeradooda yow ayaan exinka oo ay hayta ninka ragga naasa laga qabsaday Odoogo yow ilaa qiyaamaha sidaa ku hay adiga reer odooga waa dad reer magaalo wax fahmi kara dhows adigoo kale oo dhaadhaan oo dhimana miyaa dadka u malaysa wax kastay Kabtan Ayuub u qabaan oo u hambalyeenaya daciif aan laga daciifsanayn bilada dhaadhaanimada TikTok adigaan ku siinaya dhaadhaanka TikTok waa adiga wallahi waa ku fiirsaday waana ku aqaanaa mugti Kabtan Ayuubna waan aqaanaa waa soo personal attack kugu sameynaya for my life maana arkin ninka ragga wax kasta xilligan kala isu qabtaan waa la liqaadan baa la siiyaa baa fudud xun ka wasa waana allah hambaliya hambaliya la ilaali baa maalin kala laga jaraa duquntu waxaa la yiri meesha lagu durray ogeyday meesha lagu heshiiyey maysan ogeyn baryaal is dagaalay hadii la is dagaalina kim heshiis baa ka dambeysay haddii fidiistay waxa uu waa qabiilka lafaha uu ka galay Reedoogo iyo Reedoogo madax reer miyow malays mi baa laga keenay baxsad Afrika tag baa locationada sad ku dhaxwaalata sad Afrikaanka baa hadba say dab geysa kaaga qabsiinayeen aad wareerta adiga dhan qabiil qabiil oo qabiil iyo qabr inta kula galo maarat abuur ka jafi mayo waxaanta ku sheegay laalahay Reedoogo ana wadad reer magaalada adoo kala ma aniyo daciif baa laga daciif dad badan oo waaweyn ayaa qayb ka ah aflagaadada iyo difaaca arooskan laakiin sideedaba dhaqan rageed ma aha in qofka uu aflagaadeeyo walaalkii oo maalmo farxad ah ku jira. Dad badan ayaa sidoo kale waxa ay weerar ku qaadayaan dadka aflagaadada u geysanaya Kabtan Ayuub iyo xaaskiisa, halka weerar iyo weerar celis arrintii ay ku soo biyashobatay. Laakiin marka la eego damiir ahaan, marnaba ma wanaagsana in qof walaalka ah ha aad aflagaadeyso ama ha ku jiro aroos ama yuusan ku jirin ama shaqaha ku jiro ama yuusan ku jirin oo aflagaadada waa mid reeban markasta. Laakiin dad kooban ayaa arrintan horinaya oo waa nasiib darro oo dhammaanba waxaa maanta ay mudan yihiin dhalinyarada in arrintan si gooni ah looga wacyigeliyo. Ma noqon doonto mid ku eeg Kabtan Ayuub dhagaweyne iyo caaqil oo keliya, laakiin dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo iminka qalbigooda uu saafi yahay ayaa iyagu waxay noqon doonaan kuwa saameyn arrintan ay ku yeelato. Haddaba fariinta keliya ee halkan aan kula wadaagayo waxay tahay in walaaltinimada, wanaagga, saaxiibtinimada, darisnimada iyo Soomaalinimada
iyo islaamnimadaba wax ka wanaagsan aysan jirin oo qabiil haddii uu waxtarayo 30 sano Soomaali ay ku dhismi lahayd ama qabiilada Soomaaliyeed la tirtiri lahaa. Waxaana wax wanaagsan ah in qofka walaalka ah murugada iyo farxadaba aad la qaybsato meel kasta oo uu joogana aad u muujiso dareen walaaltinimo si kasto aad isku qabataan. Intaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir subscribe, saar gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markasta iyo meel kasto aad joogtana waxaan had iyo goor kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Mahadsanid.